waxaa soo hadlay gudoomiyihii ugu saameynta badnaa guddoomiyayaasha ururada siyaasadda somalilan badmaax waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka mideeye oo la sugayay hadalkiisa tan iyo markii uu soo baxay dhawaqii ka soo yeedhay guddida beesha bariga burco ee lagu xalinayay arinta khilaafaadka doorashooyinka dalka gudoomiya badmaax iyo ururkiisa mideeya waxa ay soo saareen qoraal warmurtiyeeda oo wa ka kooban dhowr qodob kaasoo uu kaga hadlay tanaasulka iyo wuxuu yahay ciidamada qaranka uu farin ugu diray iyo sidoo kale shacbiga iyo dhalinyarada taageerayaashu wa urur siyaasadeedka mideeya oo uu farin u diray wermurtiyeedka kasoo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka mideeya ayaa u dhignaa sidan ugu horeyn urur siyaasadeedka mideeya oo la dareena shacbigiisa jamhuuriyadda somalilan waxa uu halkan ku caddaynayaa inuu la dareenyahay lana damqanaya kana xun yahay dhibkii iyoa h ku yimid ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaliland oo ah awoodda iyo muruqa aynu ku difaacno qarannimadeenna madax banaanideena iyo sugidda xuduudaheenna waxaanu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha somalilan inay la berber istaagaan talo taag iyo taakulayn ciidanka qaranka xaquudirirka ah ururka mideeya iyo hogaankiisu marnaba uma soo gelin siyaasadda dan shaqhsi iyo midgaar a waxaana ay mar kasta u taagan yihiin rajada yuhuunta iyo wadajirka iyo isku duubnida shacabka iyo qaranba ururka mideeye waxa markhaati ma doontaa inuu ahaa ururadii ugu saamaynta badnaa wakhtigii tartankii ururada soona bandhigay awood taageerayaal shacbi weyne cudud iyo caddadkooduba aad u ballaannaa haddaba innaga oo qiimaynayna kana duulayna mideynta iskuduubnida iyo wadajirka shacbigayaga iyo si aan sharaftooda qarannimo u wiiqmin fahansan in suluxa iyo tanaasulka isku haynta shucuubta walaalaha ee jamhuuriyadda somalilan aan lagu khasaarayn ee lagu badhaadhayo tanaasulka iyo suluxuuna yahay darajo eebba ku mutaysto dadka uu jecel yahay warqadda warmurtiyeedka oo sii socoto ayaa lagu yidhi sidan aniga oo ku hadlayo magaca guddoomiyaha urur siyaasadeed ka mideeye hoggaankiisa sare iyo taageerayaashiisa ballaadhan ee heer qaran urur siyaasadeedka mideeya waxa uu guddoomay qaraarka ergada odayaasha musallaxiintaah ee isku xilqaamay xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka kaasoo micnaheedu yahay inaan u tanaasulnay marka hore shacabka sharafta iyo karaamada naga mudan ee walaalaha ah ee somaalilan oo inta badan la daalaadhacaya duruufaha nololeed iyo mid dhaqaale aan istaahilinna in culays intaa ka badan lagu sii daro xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waxaa kale oo aanu tanaasulnay ciidanka qaranka ee hadhgi ahbeen heeganka u ah ilaalinta sharafta iyo karaamada shacbigooda difaaca qarannimo xuduud iyo madax banaanida somaalilan sidaa darteed annagaoo ka duulaynaa arrinta aannu kor ku soo xusnay waxaannu ka tanaasulnay haddaanu nahay uru siyaasadeedka mideeye tartanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen oo hadda ku koobnaaday saddexda xisbiqaran tanaasulkaas oo aannu ku kalsoon nahay inuu soo celin doono wada jirkii iyo dhaqankii walaalnimo ee guud ahaan bulshada somalilan taariikhda u lahayd axanaannu halkan uga mahadnaqaynaa guddidii odayaasha musallixiintahaa ee arrintaasi ka odeeyeeyey madaxdhaqameedkii kala duwanaa ee ka kala socday deegaanada jamhuuriyadda somalilan ee arintaasi ka howl galay kana ajiibay ugu dambayn guddoomiyaha urur siyaasadeed ka midey ayaa war-saxaafadeedkiisa ugu mahad celiyey madaxweynaha somalilan waxaana uu yidhi waxaan bogaadinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo tanaasulay waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii ururada ka taageeray fursaddooda iyo ilaalinta sharciyadda iyo xeerarkii ay ku qotameen ugu dhammeeyey halkan waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa taageerayaasha madaalayaasha ah ee urur siyaasadeedka mideeye oo boqol kiiba toddobaatan da dhallinyaro ah awooddii ugu ballaalnayd oo ay soo bandhigeen waxaanan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan tartanka ururada iyo axsaabta ee laba kun afar iyo labaatan si ay ugu gudbaan حس قرن الله ما